gumiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ee weheliyay nagaasimaha waaxda madarada Soomaaliland maareeyaha wadada Xorigaabo iyo Burco ayaa soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Xorigaabo oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan hay'adda duulista iyo madarada iyo hay'adda wadooyinka RDA kaasi oo lagu waday dayactir iyo hagaajin bilihii u dambeeyay dhabbada diyaaraduhu ka hadaan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay isduwaha hay'adda madarada Aadan Ilkacsi iyo nagaasimaha waaxda madarada Cabdikariin Maxamed Biixi iyo waliba maareeyaha mashruuca wadada Xorigaabo iyo Burco injineer Maxamed Cabdi. Maanta halkan waxa weeyaan aynu wada joognaa shaqadii madaarka oo in muddo aaba soconaysay, insha allah waxa weeyaan si habsami ahna iminka u socota, taasoo runweyga waxa weeyaan ama dhabahay dayaruhu ka aadaan cid walba sida ay u fahamto laga dhigayo waxa weeyaan Grifle and Cobactin. Waxaana la hadda insha allah waxa weeyaan la diyaarinayaa oo isticmaalka rasmiga loo diyaarinayaa runweyga rabweyga tagisweyga iyo abronka. waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka Xorigaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno, runweyga oo 2 kilomitir ah, tagisweyga iyo abronka, saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa. waxaa kaloo jira fenskii madaarka oo isaguna socda. intaasiba waxaa wada waxaa iska gaashanaya RDA-da iyo hay'adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. intaa kabacdi waxaa socda oo kale waxaa ku xiga terminaalkii iyo towerkii oo iyaguna marka dambe ku xiga diyaar la yiraahdo Allah uu dil ogolaado. waxaa halkan yimid sanadkii hore maareeyaha hay'adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland Master Sayid Cumar oo ballan qaaday bisha May wixii ka horreeyay in la dhameeyo madaarka, wixii ka dambeeyana loo fasaxo inay soo degaan diyaaradaha ku habboon madaarka inay yimaadaan. madaaradu waxaa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha, kolle waxyaabo badan bay ka tiri doonaan gobolka iyo degmada. insha allah waxaan rajaynaynaa in waqtiga uu maaray noo cayimay oo noogu gabagaboobo madaarku. waxaa jirtay aanan heyntaaba waxaanu iska kaashanay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wakaaladda horumarinta wadooyinku inay airportka Xorigaabo maadaama uu yahay kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan wadanka inaanu iska kaashanno oo qalabkii hay'adda wadooyinka oo ay heshiis 2 dhinaca marka horeba u galeen maareeyaha duulista iyo hawada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. shaqadan iminka halkan ku hayno muddo way soconaysay. runtii dee waxa la sameeyey xadeyn airportka, waxaa la soo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday ran weyn tahay, hadday tagis weyn tahay, hadday abron tahay, waxaa la sameeyey clearance-gii. waxaa iminka gudaha socdaa in aynu maanta taagannahay in ran weygii aynu ku guda jiro gudihiisii. waxaan rajaynaynaa insha allah inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay. runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noqonaysaa in horumarkaas uu sii socdo. waan rajaynaynaa inaynu meel fiican kaga dhacno. fara badan had iyo jeer aanu ka caman jirnay waxay ahayd gobollada galbeedkana booba, waan hal isgaadhsiiyo gobollada baanu ka caman jirnay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta airportkii, dekedii, wadadii Tabca, alxamdulilah waxba isugu kaayo qoofulmay. Ayr ku-xigeenka degmada Xorigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa soo dhaweeyey dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha. waxay qayb ka tahay mashaariicda balballaaran ee gobolka Sanaag laga wado ee wax ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha. in badan reer Sanaag waxay ka caban jireen ama ay bulshada oran jireen, waxaan kaga hadhnay waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha oo kow ka tahay wadooyinka iyo airportka iyo dekedda. waxaynu maanta muqraati ka nahay in kaabayaasha dhaqaalaha xukuumaddan kulmiye ay xoogga saartay. uu garweyneenka ka yimidana Muuse Biixi Cabdi, hadday dhakhtar dhimir tahay, hadday tahay customkii halkaa iminka nooga muuqdo halkaa ka dhisan, runtii waa horumar la taaban karo ka gola degaan ahaan iyo degme Xorigaabo ahaanna aad baan usoo dhaweynaynaa. waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka maanta halkan aynu joogno. dhagax dhig maaha runtii shaqadan hore u socotay, hadday tahay fenska, hadday tahay xayndaabka iyo eriyada airportka, runtii aad baan uga mahadnaqayaa. isaga laftigiisa, isaga iyo qoyskiisaba mudnaanta kuwaad bay leeyihiin, halkaana kastamka iyagaa ka bixiyey ka deegaan ahaan.
mudnaanta koowaad baan siinayna. Runtii annagu qayb baanu ka nahay halkan labada hay-adood ee heer qaran ee hay-adda duulista hawada iyo hay-adda wadooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Insha allahu bismillaahi kariim waanuna kula shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Maareeyaha bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag, ballantiina ifafaalaheedu waa muuqdaan. Insha allahu waxaan rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhammaystirmo sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay. Waxaa muuqata yididiilo weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda dadaalka weyn ay saarayso gobol ahaan Sanaag. Muhiimaddii uu lahaa gobolka Sanaagna xukursiyo ka hadlayay airportka Ceeri Gaabo oo uu lahaa waxba lagama qaban. Waxaan jecelahay mas-uul markaa tahayna inaad hadalkaad odhanaysaa miisaanaado oo weyn aragnaayo airportka Ceeri Gaabo waxa laga qabanayo wuu muuqata, waa wax muuqata. Insha allahu bismillaahi kariim wax weyn oo badan oo tallaabooyin waaweyn oo masiiriyana gobolkaa laga qabtay. Insha allahu mucaaradnimaduna maaha macnaheedu waxa jira in xaqiiqada indhaha laga qariyo maaha. Mucaaradnimadu wax weeye dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda Yurub. Abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.